اقرا كولج شرط حوار شرط اقرا وحسو سير كذي او يتوسو يتابسي نقضي اذيقا كوكا هلا السلام عليكم ويلكم اقرا فاهمني كل شيء اقرا فاهمني ما قاعد اقول رمزي ما انت وحي لو ايم لا تشوك توي مرتيا معلمة كوتش مريم هاو يو كوتش I'm doing good thank you رمزي so معلمة دين ما انت وحدون انك وير وريشت اوكي and تلو قربك وقدم بسي اقرا اقرا وحي قدم بيسي او ان اكشلي تيم اقرا اقرا فاهمني كمي دها 2015 That's a long time ago. It really is. Really? 2015? Yes. Coach, how did you say that? You're 2015. You're 10 years old. and maxay hayday kobac fara badan iyo horumar fara badan way gaadhey runtii waana ay farxad but maxay hayday I'm really really proud of how far Iqra has come waxyaab badan bay iska bedelay waxyaabaha iska bedelay waxa kamid ah inta branch ee cusub ee Iqra u soo kordhay and anigu waxaan shalayo kalaada wadadii goor imiday tilmaamay wanta waxa ma sha Allah laha barakee inta tirada ay marayaan branches ku mid markii dambe mid kala lay keenay maanta hadal waso garay way tii because all the boards by skirka qalqaldamay maxay hadii waxa kamid ah teamkii aad u balaadhay and oo Soomaaliye ajaanib isku jira and waxa kamid ah Iqra wax soo saarkeedii oo ituso itabsi noqday adiga kowka ah Thank you. Thank you for the comment. You're most welcome. Marka and wa wax yaab runtii aan ku faraxsanahay kuna bogaadinayo kuna baarigay Allah barakeeyo. Thank you. And wa sida ay macallin Maryam ka sheegtay, Iqra waxay aad iyo aad u soo bandhigtaa in macallimiinta yala ay ardayda siiyaan. Haday macallimiintaas Mareykan noqdaan, haday macallimiin Kenyatian noqdaan oo luqada si professional loo soo baray ama uu dhashay luqada.